إلهي مهلا سبحانه وتعالى إلهي بكلي مهلا سبحانه وتعالى أولا يا مرتضى إيو مدحة جامعة الله عليه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأن دقدقي أو ساعة وديت بقى ليه مريي وأن شعلانيا يلاتنا ما يستو ساعة بلان كلها هرقيسات دالي جيني كهورين تنقضي اللي قارن ساسا نوتيليا horta ay farxad weyn inaan maanta jaamacadda ka soo qayb galo jaamacadda Armis markii la abaabulay waa la igala tashaday nin aan saaxiib ahayn oo dhintay Ilaahay maadaama ahayn ayaa ii wuxuu jaamacad baan dhisnaa jaamacad ayaan sameeynaa wax weyn bay leeyahay de waxaan naqaano dawladda jaamacad samaysay اسمع هين ما نعرف ضد الشعب ليش وقعد ما سمعنا وأنكم قصلي مالنتا وحنا يقول واحد قاعد كدوني أنا يقع ويسيد جامعة هرقيسة إن بواك سوق هذا نو ما أنت واحد يعركيو واحد نقطة جامعة هرقيسة برايفيدا جامعة أقول وناكسن سوى مالنا وكم بين نقطة وقال أقولي والله هاي دتك جامعة أساسي waxaan kala hambalyeynaya hooyooyinka iyo abayaasha aruurtoodii chance ka siiyay wad ogtiin numberka tirada inaga tagtaa wax barasho dalkeena aad bay u yartay marka maanta intiina nasiib u heshay ila jaamacada ka baxdaan waxaan jecelahay insha Allah taala inay noqotaan qaaraan magaalada dalka anfaca iyo diintooda waan jecelahay on cidna inaga xumaanin anigu boorame shan iyo lixdankii baan ka baxay iskuulka dhexe ee boorame waqtigaa boorame waxay lahayd secondary-ga iskuulka ee Camuud iyo iskuulka anaga ka baxay iyo ka boardingka isla Camuud buu maanta wada aragtayo inta jaamacadood ee aynu maanta boorame ayaa lahayd waxay ku timi waxa weeye markaad adigu talada gurigaaga aad gacanta ku haysid ee ka talinaysid waa khiyaar baa u leedahay inaad wax doonti ka samaysid anu markaan ka baxay shay lixankii halka secondary waxaan u doontay xamar baan doontay aniga iyo Qaasim iyo waxay ahayd dul shisheeya ehelnimo joojin markii dambana Yurub baan u tagnay on tahay u tagnay maanta Ilaahay mahadi weeye secondary iyo jaamacado dhulkeena ayaan maanta ku helay inagoo fasaxmin marka anagu jaamacada galay 17 waxaan reer Soomaaliland waxa kamid ahaa tagan jaamacada galay injineer Ibrahim Iga Mayran 17 oo wada dhalinyaro oo 18 jir ah labadaas ka soo baxay 15 kale waay waxa jiidatay balwadii iyo dhaqankii shisheeye way dhamaysan waay maanta markuu qofku dalkiisa wax ku barto waalidkii ku barto oo culture-kiisa ku barto waxa laga yaabaa in 190 ay jaamacada dhamaystaan nasiibkaas leeyahay waxa weeye tacliin ayaa maanta adduunka waxa laga baxaa gaajada iyo mugdiga waa waxbarashada wadanka India Sharmanko kaliya wuxuu ka soo qaataa sanadkii 300 oo kun oo IT wadanka Urdun la ilaaha resource ma leh laakiin wuxuu export gareeyaa aqoon buu afsarsanaa inagu markaa haddaynu absorb gareyn kali weyno ardayda soo saarno qofku waa dhisay markaa waxa laga yaabaa inuu dibadda ba shaqo ka helo imaka ba ardayda ka wax baratay macallimiinta reer Boorame keelka shanaad gobolada dhexe ee Soomaaliya dhan waa ka macallimiin ilaa caabi waaqay macallimiin ka yihiin markaa qofku markuu wax barto uu ka foofiya haduu loo ka waayo laakiin kaan wax baan ka foofi maayay halkan qaad ruugiya qaad ku ilka ka daadanaya kii 20 jira
marka horta saasay u tacnto wanaagsanta walaal inagu waxa weeye dalkan Soomaaliland waxayna wadankii u horeeyay ee Soomaaliya qaatay calan baynu nahay maalinta haddaynu calankeena qaadan lahayn haysan lahayn saawan ka qurux badnaan lahayn laakiin waxaanu u sacrifice gareynay in shan Soomaali la helo maantana ilaahay ma hadii weey dalkeena waan gacantan ku haytaleeyay midna waxa weeye war dalkeena madax banaanadeedu iyo waa gaar midna waxa weeye maamulkeena iyo cadaalad seen u helaa negative bay leedahay dimuqraadiyadu marmar waa marka aan qof aan meeshii ku haboonay u doorasho ku soo baxdo marka taas oo kale nagu dhacdo uu qawadi maado dawayna qofkii bedelaa inaynu doonida qarqado don't rig the boat doonida ma qarqana mise qofka ka soo saarno inuu war wax matariyo nadaf wax mataro inaga tagi doona insha Allah ta'ala insha Allah laakiin waa in dadka iyo nabadda ilaashana Soomaaliya waan wada hadalano siyaasiyiin waan dadka deema taqaanay siyaasadda waa lagu kala duudoonsan yahay laakiin de saaxiibnimada iyo ehelka iyo rixinku wada Soomaaliya waa isku mid nahay aad baan u sheekaysanaa daanu nolosheeda inteedii badneena xaqaasan ku qaatay ilaa 60kii ilaa 9kii أنا واحد جوج شري واحد الله يا شاطر بوقت واحد أنا ولا إحنا قد تجينا مدحوين إن مدى قاطع عاصمة قاطع واحد ما كان هيس عاصمة دي مدحوين يالبا هيستاهل ما هي مرتق لي أنا مرتق تجي مين إن شاء الله تعالى تاني الهجاج سندنا إن شاء الله تعالى دين الإسلام لا إله إلا الله محمد رسول الله كتاب ينكفكم الدون إن شاء الله تعالى كان كذا ويتنا يديك إسكت غريبة وحنا نصدق نينو أنا غير بورو ما هو يجيب فوتي سنتي هذا يعني ما نتيجي فوتي الهيدين ما مرة حوالي ما شو وين سوق الشري نايو وكان ريال إلهي خير السماية ريال وا ده ما ورا كذا دولة كمية ده ما ورا كذا لكن وحده ما ورا كذا يا بوقتها إنشاء هذه المدة حلوها وناكسن أو دلقات بدن وحكي سوى الأورنج ما نقول جام مرمل محمد موسى بيحيو مدحوين موسى نبو يقعوا بي وقاسان ورمال أوين وحكو سمين جتان في عالم قاسوا يدي هاي أنا الشخصية ما نعايد جريني وحنا نعايد جريني إيش يسمعون كهذه التنبوي ما كان ضد بدن ما كان موسى في عالم يكون كعسنا إنك سألوا عن قاشان كودي جرين جانا وكعف كأني جرين لكن مرنا معارك اسمه ورنجرين reer awdalo waana boobtay waxa loo jirin marka kelmadan beesha dhaxbeesha iska dhaafo maamulka ku eekaada insha Allah ta'ala xanaantiisa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh